waxaan ka bilaabayaa cabdilaahi xaaji nuur maxamed anigoo ah axmed maxamed maxamuud oo inadeerkay dhalay oo maanta haysta dalka marba ninbaa haysteen ina meelaha hanti umale gooniya maanta haysta markuu dowladnimada doonayay ee s t u watay inamadaydii buu ku daray oo igaga dhintay curadkii iyo curad xigihii mid walba siduu qori ugu dhiibay dib uma arag aniguna maanta waan indhabeelay isagana wuxuu ahaa raggii yaraantaysii aan soo koriyey buu ahaa kuma ahaa axmed maxamed silaanyu sidaan geela ugu waday baa hooyadii dukaan waday maga uga dhigsado halkaasuu magaalada ka galay haddaba maanta wixii waxi sari lahaa isaga ugu jeebroon ama waxii qaban lahaadoo waxba waa kala ahay aragsidiisa aan arko isagoo yar oo dukaan wadaamagow ku haysta o igu dambaysay cidna waa isu xignaa inaadeerkay baa dhalay halka wuu yimi waa laysii dayn waay hargeysa waan tegay oo waarkaa lay qaaday waa laysii dayn waay qofka dumara ayaa laba goor marna laba boqol oo dollar ii soo dirtay marna boqol anigoo hargeysa jooga tuuqabo wixii wariyayaala iyo wixii aqoonyahana inay ninkaay u wargeliyaan ubadkaydii ayuu ka mid yahay kuwii aan dhalay way la dagaal galeen markuu dalka u dagaalamayay igumay soo noqon maanta umaan baahdeen isaga haddaan kuwa aan dhalay joogaan isagaa iga raafay raggii oo dabeedna aan dhalay oo dabeedna dagaalkii bay ku dhinteen marka wixii aqoonyahaniina ama wariyayaalay inay ii wargeliyaan ninkaa sidaan maanta ahay berbera waarkaa fiin karoosa ayaan ilaa ayaantii la furay ilaa aan ka fadhiistay ka shaqaynayay oo saamaleyl iyo laydhba indhi iyo dhegiiba iga tuuray waa shumaan baan ahaa habeen iyo maalin taagan habeen iyo maalin kaasaan ku saabaan gabay uwa xaaraan waa 82 ninka u weyn baanu isku filahaynoo cali la yidhaaho cali digirin lagu naanayso ninkaasaanu isku filahayn labaa u dhexeeyey isaga iyo cali adiga magacaagoo saddexa maxaa la yidhaha sidee halkee ilmo xusiga timbal cabdilaahi xaaji nuur maxamed isagana maxaa la yidhaha axmed maxamed maxamuud maxamed baanu oo aabbihii baanu ilmaadeerahay tamahaysid yaa wax ku siiyey imika si aad noloshaad waxay ku tiirsan tahay 300 baa dhaqsarka aan ku soabaan gabay yaa layga siiya aan dheeli ahayn dheeli ahayn ee isgaadhgaadha xaafaddu waa xaafad iska masaakiin oo aan lacag lahayno dad kale oo meel kale oo wax iga soo galaan ma jirto waa xaafad iska sida kalena nadiifu a masaakiinna ah oo aan lacag haysan adigaan waxba ku dhaamin aan aniga waxba ay dhaamin waqtigaaway aan shaahinba saa marna reer miyi baan ahaa iyo geel jiri oo isna magaaluu ku jiri marna sacuudi arabiyan u dhoofay marna halkaan joogay ninkaa isagoo yar oo dukaankaa wadaamagow haysta araggiisa igu dambaysay halkan dhowr goor buu yimi waa layga celiyey waaye waxaa nagu maqaalaa magaca silaanyo inaad adigu bixisay taa maxaa ka jira waa dhab anigaa u bixiyey magaca waaye qaab nooca meed ugu bixisay ma baxashaasaan dilayaa war isagoo yar buu geela ka aro war waa maxay dee silaanyaan dilayaa geela idinkoo daba socda isagoo yaroo geela la socdo mulac iyo silaanyo iyo waxaa ruuru dili jireen mayaad maqal mulacna waa ku qulgooyo caruurna waa ku cayaayar markaa saa magacu maalin saasuu aan bixiyey saasuu magacu ugu baxay waxaad ka warantaa ninkaasi waqtiga aad sheegayso siduu ahaa dabeecaddiisi iyo dadla dhaqankiisa malaa wuu ka soo daray ee yaraantiisii nin dabeecad leh oo raganimo leh oo aad u macaan oo geesiya ayuu ahaa faaraxsan weynaa awowgu ahaa gartaylisan weynaa loo geysan jiray ina saleba faaraxsan weynaa dhashay salaan carabayna adeer buu u ahaa
أو أها مركان الصوماليات أو لمده موجرين مركا وخصوصا ذري بانسير شامعنا و هذا هو مصاريف ما كي قالت مجال هذا هل كان فرمسي قوي هاي أخرى إن أنك شامع بان ثوبا كن مالين سي كسية إسية يا دور أي دور بروز كوغادي أو ثوبا كي يقوم بسين أيان هل كان صدح لبغول أو بيري لوغا سوق هذا هذا صرك مالك لو حكم أغبو كعتان كاقا يا ودى دي بخواسكي يرتواكو أرقنا والله هو شيء لحسن طه إن الآن في باور كين وين ده ما كان كعو شيف كيف باي هو بس هذا يعني قبل يقول بدن ده ما يال أنا سعم بكرين أي إن ده مر كامر ما لقوه قال أمر أختر ما لقوه لنتي لخسر كه جيسان جي واحد سبور بعد إن ده وسبب هذا وي بخسير حد يزودن ببخسير خلين مره الله هذلا يا مركا دلكم بربرات ما دنا ولا يجا كعليا ما أنت أنا آخر الله يسمى شفيعي إفك الله يسمى شفيعي وحان أرق أرقوبت كي جين سيدي كورا دقال قلين هذا دقال كي كل ميي واندر حميسنا هذا وحيقو قب يقبنا يسوى وحيقو تريس أنا قو عبد الله حاج نورا محمد مالين سيو غب صدي بان قبي يوتيري قبي قاسو أحمد وعدالة وضو عيب اسكا إلالي هل كي عيدك يخوري همارين عالن كي وضاهي نولي بوحون بو ملكي ماشي الله دير يا سيدي مهردو لي يحيبو أوما مولاي كبايقا هل كي عيسكا كادا في الميوة بدنيا هين نين بحاها يعني كاتل عسان اي نوع عاسة وحالا وحانو هيا نمتشران سولي ايو هاي لغو نولان كارانو ما هيا مركان كان عيد بيسبيغان مدحوينة لغو دير دلك الحيستة مركا نلوشي سنواتا وحالا وحانو هيا نمتشران سولو ما هيا قول هاي نكون نولان كارو ما هيا ميلها قاكسان نكون نولان كارو ما هيا وحنا كما حستي وحنا ما هيا هذا بسلانتي سباتي بسلانتي سنوان هاي انا هيا مركا قرش روح الله وحنا صقرا وحيرو ميلنا لوغا سو تورو او 300 مويانا وحنا قبل امشري